قدوميها ستار تي في دكتور محمد آدم كوداري أياكها اللي حرقا قاسمها ستار تي في ومالميه وقدم بيه كحنا مقالة هرقيسا وهمينك يحالا يا حرية دي سيلوسو عليي قدوميها يا أمهد عليي قدوميها محكبة دا قبالكا يكر رحفانكا أو شاقين أي واجبات كودي شاقو سعاد دالده قدتين قدوميها أو كهلا يا أيا واحا هدالي دي سي كامي دها هالكا واحا نشعلينا كو حصو والالكي أقاسمها ستار تي في محمد باشا حاجي حسن او حريه دي سي حالي توله markay ay 8 dhabeen ma ahayd loo soo celiyay maxamed walaal waxan ku leeyahay soo dhawow waxa kala xusid mudan oo si fiican oo hufan arrinkan uga qayb qaatay kana hawlgalay maxkamadda marood gobolkay maroodi jeex oo arrinka xil weyn iska saartay sidii ay ahayd loogu tala galayna runtii xaalkeedii ka gudatay waxaan doonayaa si gaar ah waliba inaan u xuso Axmed Dawmar oo agaasimaha ama gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex iyo Cali Suudi oo gudoomiyaha Rafaanka runtii waa laba nin oo mudan in la xuso hawshoodii si wacan uga gutay wixii uu dastuurka Soomaaliland farayayna runtii raacay runtii waa wax lagu farxo lana soo dhaweeyo laguna dhirado rajo weyn namuujinaya inaynu maanta aragno in cadaaladu ay shaqeyso garsoorkeenu u shaqeeyo dadkana lagu la dhaqmo si cadaalada oo xaq iyo xuquuqda qofku u leeyahay la ilaaliyo oo sharciga la marsado qofku ama dambi laha noqdo ama yaan dambiba lagu hayn laakiin inu processka ama habka sharciga la mariyo si marka ay u shaqeyso cadaaladu runtii taasi maantana halka way ka muuqatay waxa uu gudoomiyuhu mar kale u mahad celiyay ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solja gaar ahaan gudoomiyaha ururkaasi Maxamuud Jaamac Cabdi Xuuto iyo gudoomiyaha ururka ay ku midoobeen bulshada reedka ee Soomaaliland waxaana hadaladiisi ka mid ahaa waxa kale oo aan jeclaa halkan inaan aad uga xuso ururka saxafiyiinta ee Solja gaar ahaan gudoomiyaha محمود عبد الجامع حوتو او ارنكن قيب لحد لك قاطي او لا انتي رنتي انا واحد بدن يصير تقلي محمد اد بعد ما تنتي ان وحا كلو يدو مهمه ان هلكن لغا شيغو محمد باشا ايميكا ضمانات بو كوجوغا ضمانات انا وحا قاداي محمود عبد الجامع حوتو او سول جاكترسن رنتي تاسي قول بين نوت sababta guul shay noogu tahayna awal waxa la arki jiray suxufi ama qof la xiro oo marka reerkoodu intay u tagaan intay wax yar ay ka soo saxiixaan lana yiraahdo waxaana dheh waxaana oran maysid qofkii marka sidaa lagu soo daayo taa waxaad moodaa inay nimanka ka gudbayno oo sharcigeena u shaqeynayo waana mid rajo badan runtii ay ka muuqato xusideedana mudan runtii waxa kale oo isla doonayaa si gaar ah inaan ugu mahadnaqo محمد برواني او احسنا قدوميها ورد الرأيات سونصف محمد رمتي اسنا قيب مهمة ايوكا قاتي انتي ودنونا لتشوغي وحالي محمد ادنا ادبادو مهد سنتي دور كينونا دور مهمة ويان taanawani diinogni gudoomiyaha waxa uu sidoo kale u mahad celiyay aqoonyahanka wax garadka siyaasiinta dhalinyarada bulshada kala duwan iyo asxaabta siyaasadda Soomaaliland oo sheegay inay ka hadleen xarigaagaasimaha Star TV waxana hadaladiisi ka mid ahaa akalo lama ilaawana taageeradii weynayd ee lama filaanka ahayd runtii aanu ka helnay wax garadka asxaabta siyaasadda iyo dadweynaha Soomaaliland kuwa gudaha iyo kuwa dibadda runtii waxa aanu halka ka aragnay in dadku markay arkaan in qof xaqiisa iyo xuquuqdiisa lagu xaqiiqbaayo dadku inay ay meel ka wada istaagaan runtii taa inuu baahanayna waa taa si ay loo ilaashanno wadankeena iyo ayaheenaba arrinkaasina waa arrin muhiim ah oo u baahan runtii in la wada ilaashado waayo waa wax naga dhaxeeya muhiim baan ay noqotay in qofka ka waxaysta iyo ka aan waxaysanba iyo ka magacale iyo ka aan magacaba lahaynba in xuquuqdooda isku si loo ilaaliyo waayo dambayn ugu jirta
maalinta ay taasi ay meesha ay ka baxdo waxba isu sheegmeen. Gabagabadii waxa uu si gaar ah uga mahadceliyay shaqaalaha Star TV sida ay uga qayb qaateen siidaynta iyo howlaha shaqo ee Star TV. Waxaan uu sidoo kale u mahadceliyay warbaahinta madaxa banaan ee Soomaaliland sida wacan ay uga hadleen xadhigga agaasimaha Star TV gudoomiyaha oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa. Waxaan iyagana halkan aan mahadnaq uga soo jeedinayaa shaqaalaha Star TV meel kasta oo ay joogaanba. Hawshoodii sida ay u guteen intii agaasimuhu uu ka maqnaa runtii si fiican bay u shaqeeyeen. Shaqadoodii way saddex laabeen, waa wax lagu farxo, lama tabin. Waxaan leeyahay halkaa ka wada anna waxaan idiin hayaa guul iyo wanaag iyo soo dhaweyn. Waxaa kaloon doonayaa inaan iyagana runtii halkan aan ku xuso doorkii muhiimka ah iyaguna ka qaateen saxaafadda madaxa bannaani oo arkayay iyaguna runtii in arrinkaasi uu ahaa arrin qallooca. Waana muhiim in ay saxaafaddu halka ay ka walaalowdo wixii ay meelaha iska kaashanaysana ay tay runtii meelaha noocani ay isu hiiliso. Aad baa ugu mahadsantahay idinkuna. Xamse Jaamac Xuseen, Star TV, Hargeysa.